كعدالتي سنانتا ورقا ورمرك يا قونتا ورقا يلبحني الميو يفتينكا ورقا ويا هاي يفتانتا وحقا فرضمت يا هاي وقادا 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 للكل وقادا afka ururka gudoomiyaha dhalinyarada deegaan kala bayr een ku soo dhawow mudane deegaan kala bayr deegaan u heelan nidaamka dimuqraadiyeynta ahsaabta badan ay u dhaqaaqday one man one vote shacab iyo dhalinyaro iyo haween u heelan nidaamka doorashada qof iyo cod una taagan habeen iyo maalin u taagan sida uu qabsoomi lahayd deegaan kooda qof iyo cod een sida la wada ogyahay ahsaabtu waa badan tahay xisbiga sincad sinaan iyo cadaalad baa loo soo gaabiyay sincad sinaan iyo cadaaladna waxayna wada deeqa waa sinaan iyo cadaalad bayna wada deeqda een inta haddaan ku soo koobo annagu ka dhalinyaro ahaan ka bulsho ahaan waxaan u taagannahay oona taageeraynaa oona garab taagannahay xisbiga sinaan iyo cadaalad guul sinaan iyo cadaalad sinaan iyo cadaalad guul waa laga dambeyn doonaa maamulka magaalada ururka haweenka waga dambeyn doonaan waxaa inoo u aragnay heer gobol oo ay noogu yimaadeen magaalada boosaaso xafiiska ururka oo haddana xubno ka mid ay halkan ay joogaaniin waxaan ka ballan qaadnay haweenka ay noo imanayeen sinaan iyo cadaalad iyo madaxdooda oo soconaysa inay kala bayr ugu imanayaan so sidaa ma ahayn inay halkaa ugu imanayaan insha allah ayna afkoodana kula hadli doonaan ballanna kala qaadan doonaan haddii ilaahay idmo aad iyo aad ayo aad ugu mahadsantihiin annagu kolley ballanta inaanu idiin nimaanno waa ka soo baxnay ballantiina ayaa dhiman insha allah iyo inaynu waxa weeye is-ogaanno kala bayr magacaasa sheegaya waa meeshii ay lagu kala bayri lahaa barnaamijka hore aynu 24 sano dimuqraadiyeyn aynu ku soo caana maalay iyo barnaamijka dimuqraadiyeynta meesha ku kala bayri lahaayeen weeye oo ku kala leexan lahaayeen haddii ilaahay idmo insha allah waxaa inoo ballana in horta la isdiiwaan gasho diiwaangelinta reer kala bayr deegaan waxa weeye istraatiiji ayaa degan tihiin deegaan ballaaran ayaa degan tihiin miyi iyo magaalo labadaas qar ayaa ku kala leexda oo calbari iyo waxa weeye silsiladda goolis labadaas ayaa ku kala leexda laba deegaan oo muhiima ayaad u dhexaysaaniin deegaano badan oo muhiima ayaad kulmisaan inaad isdiiwaan gelisaan barnaamijkaana waxa weeye aad taageertaaniin insha allah waynu guulaysanaynaa waad guulaysanaysaan ururka sinaan iyo cadaalad wuxuu idii ballan qaadayaa sida hore waxa weeye xubnihii noogu yimi gobolka xafiiska gobolka noogu yimi aanu u ballan qaadnay inaanu waxa weeye gudoomiyihii iyo xubnihii sarsare ay lugahooda ugu imaan doonaaniin haddii ilaahay idmo sidii loo ballan qaaday sinaanta iyo cadaaladdaas ayaanu waxa weeye aynu ballan qaadaynaa inaanu waxa weeye barnaamijkaas waxa weeye aanu ka dhabayno dimuqraadiyeynta ee reer kala bayr ay taageereen sida haddana waxa weeye idinka muuqata insha allahna guul baa inoo ballana ballanteennana waxa weeye waa sinaan iyo cadaalad weeye insha allah idiin tacriifiyo magaca sinaan iyo cadaalad wuxuu yahay macnihiisu waa wax loo simaya waxaana lagaga guurayaa tii aan sheegay oo ahayd nin siyaasi ah
يقولون أنهم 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 يقولون بو ميل شوغا هل مالي بيل جو تاي صوالو كما مادا ان حسبيغا سناني عدالت وانا هو صدو ويندا وحنا ربنا حسبيغو انونا لينا دو اكتيف جيسا يو غلط كيسا وكسينينا وديارونا هاي سناني عدالت انا نكسينا اتكا وغلط كيسا ياتيف جيسا مالتي ديوان جلنتو تيماتو مالتو دوان جلنتو يعني لا يقدر نوتها يديك ما يديك ده واحد يا مالت هذا عدك دور إنسان ودور شداوي إننا جانا واحد لنا كربا إن إنه لنا ما عدنا دوان جلين تيا هي تبر بالينا لنا ما عدنا سلام عليكم خطب مسكوب ناي قد بالنوفر حد قال لي سامان تي إن عندنا كربير سيمو يميسان لأقصي دوينه قدميها روسيا سادات كسنعت يوفتك بالارن وحقابين ايوه وحن لين هاي قدوا بي ديانك وديان كاقي داسكن وبادات كاقي قاد بين وفر حد قليل ايسا انان ديانك كوكسو دوينو انتا كاقادال قدوا بي خير كالبير واحد لين ديان روحي ويهن ارهضا سياسة دا ان اي كالبير كسو دوين ديان روحي ويهن برهامش الديمقراطية دا ان اي اسقرب تاقان سيجارة نيجان كربير وابرين وحشين إن ديار ويهين أورك السنعة لما أنتوا ذي ويهين شا أنت جاك توا عن سلام يا مدن يا شيا وحجرات كان سلام يا مرتدى شرف تلنا وان سلام يا أجرها نورك جدي عن سلام يا أني غصوغ أنت كوما شغو سبب لان أني غصوغ أنت كوما شغو سبب لان سوكي يها إيا بهدا إيبان كو ساعدا أو دولة دي سيناد لان سوريا وغا ديغا دمان أورور كجبيان تاغير سمه وتاغناين اي نظام كان ودادالين سي اوغارين دمر كميد قوني ايضو وقتو كوبين هاي مرحبا انا هلس ان شاء الله حنكسو كوبيا ان اسدوان جلنت الحوشي او قفكو مركو اسدوان جليو سيما دمر كان مركان سو استاغمل رجا واي لا ودمان تودو وحنا دمر كان دهي وقبتاين صوبتنا وحي تهي قبلها واجو رحلة كلهم وقولان شيرين لكن نظام كان ديمقراطية ده وحنا وقول يا جبادو إني صوب حيسو وأنا إيجين غير كه تهاي غير كقبا مني أنا لو إيجين لكن النقطة هاي عد كذا وحوا عضينا يا وحوا حصص عار وح ملح والبصص عار نوا هاي وهي مرك قبلها وحنا سيدوني وجو بورينا يا أنا دمان غير بدل بدل وجو damaan aanu kala beer ugu beernay sida quruxda badan ee ragooda iyo dumarkooda nidaamka ay noo soo dhaweyn waxaan si gooniyo dumarka ula dardaarmaya nidaamkan waxaad ku gaari kartaan hadda isdiwaan gelisaan qofku hadaan isdiwaan gelin waxba ma qaban karo gabadhu marka isdiwaan geliso oo urur ku biirto codkeeda xisa ururka sinaani cadaaladna waxa uu gabdhaha si gooniyo xushmad ba u hayaana si aan ragga loogu soo dhaweyn baan gabdhaha xushmad gooniyo ugu hayna kala beer ururki sinaad ee cadaalad iyo sinaan وعدالتي سنان تقول سنان أنا أوكي أنا وأنا أوكي أنا أورك عدالتي سنان سنعة نوحة أو أستا سناني عدالة نوحة أو أهل كده جوا سنعة لما كان له ولو سكله الرئي مركا إذن كم مانت سنعة كم من نقضي إيو ذاتك هو رأي وجهي لقب لعب قف والبصع عبد وكسو بيري وحول من يكيم ما أنت أبي رأي لا بيري كسو بيري أورك إذن كاله مانت لقب لعب رقيبات كل هذهين تلذين الواحد وياه وح كم ده هاندون تطوي يكون كل سيء هاي أنت أسكتب أنت اللي ما ضاوني الواحد ويا ده الواحد سلنا نظام كورد سنا ولا قبل كي لك وحياة بقول لي جابي أي كم تهاي تم قرادية ده إن شاء الله كورد دون هدي لهاي راه عطكنا نبي من دونا إنه هو أحمد بعتا كيسن إنه هو أخوي قارن إنه هو أحمد سلمان بقان يعني تير سوق عارنه
tik saameyn siinayna inta dhan qorax taagneydeen oo aad nasugeeseen waxaan idin leenahay waan ku mahadsantihiin isu soo bixinay quruxda badan iyo raqabada iyo saad u danaynaysaaneen ururka sincad saad u danaynaysaaneen inta aad danaynaysaan ka badan buu ururku idin danaynayaa idinna baahan yahay taala in aynu isdiiwaan gelinno shanta bisha January bisha koowaad ee sanadka cusub 2023 waxa inoo bilaabanaya oo gobolada tan karkaar bari iyo galdafuur ka bilaabanaya isdiiwaan gelintii hadii ilaahay uu raali ka noqdo waxa layna ka rabaa inaan isdiiwaan gelinno doorasho waa isdiiwaan gelin hadii aydinaan isdiiwaan gelin cidda aad rabtaan ururka aad rabtaan inaad la soo baxdaan ka maanta u soo baxdeen sincad waxba ma taraysaan haddii aydinaan isdiiwaan gelin waa inaad isdiiwaan gelisaanin kulligeen waa inaan ka wada qayb qaadanaa diiwaan gelinta qofkii gaaray waqtigii isdiiwaan gelinta oo deeda gaaray waa inuu isdiiwaan geliyaa kii kale waa inuu raadiyaa xitaa dhallinyarada yaryar 14 jirka waa dad muraahiqinaya oo yacni runtii wax qaban kara waaye in ay oo haddaad u jeedisay usoo baxeen dhallinyaradaas inay aabe iyo hooyo keenaan oo yidhahda aabe iyo hooyo kaale isdiiwaan geli si aan magaalada tan haddaad dee 4,000 gaartaanin waxaadba xaq u leedihiin inaad degmo noqotaanin marka diiwaangelintu wax badan bay idinka tarjumi kartaa waxay idiin soo jeedin kartaa beesha caalamka ay idin soo jeedin kartaa waxay idin soo jeedin kartaa dowladda waxay idin soo jeedin kartaa ururada inay idin ku baratamaaniin ayay idin soo jeedin doontaa marka waxaa la rabaa inaad si mug leh uga qayb qaadataaniin isdiiwaangelinta haddii ilaahay uu raali ka noqdo 5 January 2023 waxaa inoo ballana sincad oo xisbi qaran noqota.